qofkii hawlgalkaasi asagoo saas loogu sheegay ay wax ku gaaraan naftiisa kaliya ha dagaalamo qof oo hadhow waxba haystaa ma jirto hal laga fogaado eryadaas iyo dhulkaas waxaanu isla ogaansanayn hawlgalkii bilowday ka bilowday dowlad goboleedyada hirshabeelle iyo galmudug ee muddada socday ee lagu xoreeyay dhul aad u ballaaran degmooyin tuulooyin beero beero waro duqdaasimeed aad u ballaaran waayadii hawlgalkaasu markii intaas lagu xadeeyay uu muddo gaaban hakad iyo diyaargarow galay diyaargarowgii ciidamadii iyo dowlad goboleedyadii iyo madaxdii qaranku waa dhammaystiratay waxaana la bilaabay oo loo diyaargaroobay hawlgalkii kale oo ku xiga isaga dhammaystirka wixii ka dhimanaa kii koowaad iyo bilowgii kii labaad hawlgalkaasi hadda si hordhaca waxaan isugu sii sheegaynaa diyaargarowgaas la diyaargaroobay oo hawlgalkiisu bilaabmayo waxaa hadda uu ka bilaabmay deegaanada ku wareegsan degmooyinka ruunirgood helowlagaab mareer maaray sule deegaanadaasi horaa looga xoreeyay cadowga laakiin eeryadaas waxaa awal dhulka beereedyada dhulka keymaha oo baadiyaha ah waraha dhul daaqsimeedka waxaa joogay cadowgii argagixisadaha ee al-shabaab ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo ciidanka difaaca shacabka waxay ka saareen dhammaan deegaanadaas oo dhan shalay iyo maantay iyo daraad dhul aada u ballaaran ay isku kala firdhiyeen oo dhul keymeed ah oo dhul daaqsimeed ah oo dhul beeraley ah oo dhul wareed ah ayaa laga saaray middeeda kale waxaa socda hawlgal ka gaar ah ciidanka dhulka maraya waxaa jira oo hadda la beegsanaya oo cirka iyo dhulkaba laga sahmiyey baraha ay ku diyaarinayaan qaraxyada barahooda hoggaaminta iyo taakuleynta iyo abaabulka waxaana laga diyaariyey sahan lagu sameeyey hawada waxaana hadda sahankaasi ay ka fulay meesha deegaanka la yidhaahdo buulo fulaay oo gobolka baay ka tirsan iyo galhareeri oo lagu baabi'iyey barihii ay ku diyaarinayaan ashyaada qaraxda iyo waxyaabaha qaraxa ku diyaarinayeen baraha hoggaaminta isugu yimaadaan ee amiirada iyo nimanka howlgelinta iyo dagaalada madaxda uga ah iyo barahooda taakuleynta daawooyinka iyo cuntada iyo shidaalka iyo gaadiidka ay ku kaydsadaan iyaga dhammaantood waa la burburiyey labadaas meelood waa laga burburiyey inta kalena waa sahansan tahay waxaan markaa u sheegayaa shacabka soomaaliyeed ee dhulkaa degan inay si buuxda uga fogaadaan deegaanadaas oo xoolahooda caruurtooda naftooda ay kala fogaadaan qofkii hawlgalkaasi asagoo saas loogu sheegay ay wax ku gaaraan naftiisa kaliya ha dagaalamo qof oo hadhow waxba haystaa ma jirto ha laga fogaado eeryadaas iyo dhulkaas hawlgalkii dhulka degdeg buu u bilaabanayaa saacadaha soo socda ama ilaa iyo maalmaha soo socda wax weyn baad maqli doontaan insha allahu tacaala howlgalladuna si baaxad ballaaran oo masaafooyin iyo deegaano iyo dhulal iyo cirka iyo dhulkaba way ka socdaan saas darteed shacabka soomaaliyeed ee degan gobollada galmudug iyo hirshabeelle gaar ahaan gobolka galmudug iyo deegaanada ku dhadhow degmooyinka weli ay cadow gacanta ku hayaan sida ceelbuur iyo galhareeri iyo inta la midka ha isaga fogaadeen xoolahooda ka kaxaysteen deegaankaasna ha ka fogaadeen maanta hawlgalkan bilowmay insha allahu tacaala faceka labaad waxaan rajaynaynaa inaanan face saddexaad u gudbin meelo badan baa hawlgalka looga diyaargaroobay diyaargarow ka culus kii koowaad yaa la galay oo bulsho leh oo madaxle qaran madaxdii qaranka o dhan ay hawlgalkaas u diyaargarowday ciidamadii u diyaargaroobeen shacabkii soomaaliyeed u diyaargaroobay dowlad goboladii iyo maamuladii u diyaargaroobeen dadkii deegaanada iyo daaqsimada deganaa ee xoolahooda baada looga qaadinaya zakawaadka ay diyaargaroobeen oo loo sameeyey bare hoggaamin iyo bare taakuleen iyo abaabul iyo kacdoon xoog badan oo shacab baa socda waana middii lagu safayn lahaa cadowga ummadda soomaaliyeed muddada faraha badan dhiiggooda nuugayay xoolahooda dhacayay dhiiggooda daadinayay hantidooda iyo caruurtooda inta qarxyada ku soo xira keenaya iyagana caruurtoodu dibadda iyo waxbarasho u dirsanayeen nimankaas muddada haystay oo ciqaabta shacabka soomaaliyeed baday waa waqtigii la burburin lahaa
بشار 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 شركة إسجارسين تسمتل وسكر ديسي أديك كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هدبا مع عميل كشوبة نص دولار أو هل هل دبيع شن جي بي أو أي لسعوتو تضباطن دقيقة إيو كونتون فرين قرالة كشوبة هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعوتو بقولي أفرتن دقيقة إيو كونتون فرين قرالة سيدو كلمة عميل كشوبة لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعوتو لبا بقول إيو سديتن دقيقة إيو بقول فرين قرالة كشوبة شن دولار أو هل سدح يتبن جي بي إيو بر أو أي لسعوتو لح بقول دقيقة إيو بقول فرين قرالة سيدو كلام عميل كشوبو 10 دولار او هل 30 جي بي او اي لسعوتو 2200 دقيقة ايو 300 فرين قرالات كشوبو 20 دولار او هل 70 جي بي او اي لسعوتو 2400 دقيقة ايو 300 اس ام اس سيدو كلام عميل كشوبو 10 دولار او هل 100 جي بي او اي لسعوتو 6000 دقيقة ايو 300 اس ام اس اديق كافي بلاس وحد وشوبن كرتا اي ذهب حديق حل ابر حل افر جيس اير تايم حديق 200 افر جيس. ريسيلر حديق 300 أفر جيس شركة إسجارسين تسامتل أو أتكيلي كرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلين كرو